waxaan afsaabka u xirtaa mustaqbalkayga daraadiis. Afsaabka waxaan u xirtaa aabahay daraadiis. Waxaan afsaab u xirtaa ayeeyday daraadeed. Waxaan afsaabka u xirtaa awowgay daraadeed. Waxaan afsaabka u xirtaa carruurtayda daraadood. Afsaab waxaan u xirtaa qoyskayga daraadiisa. Afsaabka waxaan u xirtaa wiilasha walaalaha ah dartood. Waxaan afsaab u xirtaa gabdhaha walaalahay daraadood. Waxaan afsaab u xirtaa gabdhaha saaxiibaday daraadood.